من الله عليكم كلنتي وناكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسر نواذ مغال كانوا حنكك هذا دونا كهذا كبد عقتها إلشي وليبا كهذا ريال مدريد كلن مدريد غيارته سمر كان دونا يسي إن قول أي كسر حرت سنة كلا بكون إيا لبعتن كسر مر كان سنة كعصب قول أي وجود بال دكان لكن وحيل لفلي عكس كذا يا دعي مجرين كه كفكر يسي أما شخص كفكر أما عد مركز روما يسي إن كهذا كبد عقتها إلشي جو جين كرتو كهذا كبد عقتها مدريد قارها مر كلا يقول سلسلة دو قول أي كهذا إيا جو مر كي كسر naaloonaysay tan iyo marka wareegiga Champions League marka lagu ilaa hadda waqtiga la joogo nadiyo kubada cagta iyadoo markaasi Madrid marka laga hadlayo kulankan waxa uu ahaa mid markaas fursad ay u haystay laakiin waan ka hadli doonaa kooxda ay la ciyaareen kooxdan cajiibka kooxda Elche oo ka yaabinaysa kooxdan ku ciyaareysa markaasi cadaadiska isla markaana kooxdan aan fursad ku siinayn isla markaana aan ka baqeyn iyagu suurtagal u ahaan lahayd balafsadood inay guuleystaan waan ka hadli doonaa dabcan hadii aad ku cusubtaa fadlan subscribe no sar si share garee saaxiibada la wadaaga muhiimana daawada ay la gidan ugu dhiirigelisan marka laga hadlayo xiliyareedkan dabcan nadiyo kubada cagta iyadoo Madrid iyo waliba xataa Barcelona todobaadka kulamada ay ciyaareen waxaan dhigi karaynaa waxay maslaxad u ahayd kooxda kubada cagta Atletico Madrid Atletico way badisay Barcelona iyo Real Madrid labaduba way kufeen waliba natiijo isku mid ah gool iyo gool ayaan dhigi karaynaa taa oo ka dhiga marka kooxda kubada cagta ay Barca inay dhibco lumisay si la mid ah Madrid inay lumisay marka Atletico sanadkan xaq bay u leedahay inay qaadaba maxaa yeelay kuwan maaha kuwii hore sidii lagu yaqiinay maaha Madrid mushkiladeedu maxay ahayd marka la eego qaybtii hore intaanu gelin aanu eegno Zizou shaxdu soo xushay waliba xitaa bilowgii hore marka aragtid waxaad garan karaysaa marka la eego in Carvajal iyo waliba Varane lagu daray Ramos iyo waliba Marcelo ragii hore ama jeeshkii ama ciidankii hore Zidane isagu wada jiray ayuu gadaal isagu soo qaatay markaana uu isagu toosiyay dinka marka Courtois ayaa goosha ugu jiray Luka Modric Casemiro Cruz ayaa waxa ay ahaayeen kuwa qadka dhexe Vasquez Karim Benzema iyo waliba Marco Asensio ayaa weerarka kooxda kubadda cagta Elche ayaa waxa ku ciyaarayeen shax ah afar hal taasoo macnaheedu yahay in nidaam difaac marka iyagu difaacanayaan afar afar labo ay tagayaan ama ugu yaraan xitaa afar shan hal ay u noqonayaan si iyadoo nidaam difaaca sidoo kale kooxdan aan ka baqaynin cajiibka ku cadaadinaysa isla markaana cajiiba qaybtii hore Zizou wiilashiisu iyagu aad uma liida marka lagu sababtoo ah ciyaartu way qurux badnayd marka laga hadlayo sababo ku aadan afkaarta labada macalin iyo waliba kooxda kubadda cagta Madrid lafsadeedu way fiicnayd way qurux badnayd maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwa fursado badan abuurayay handada iyo kooxda kubadda cagta ay markaas iyadu Elche fursada halisa ku abuuray qatar geliyay taasoo markaas sabab ay u ahaayeen xidigaheeda weerarka dabcan goolka marka laga hadlayo wuxuu ku yimid Asensio kubad cajiiba isla markaana nucma ciyaartiisu waxay ahayd mid aan fiicnayn marka aan xumayn marka laga hadlayo qaybtii hore sidoo ciyaaray kubadu birta ku dhuftay cajiib bay ahayd Modric wuxuu ahaa maestro dabcan kulan hore waan u sheegnay kulamadii ugu dambeeyay waan ku heesaynay magaciisa sababtoo ah isagu waa cajiib u ahaa laakiin haddana Modric isagu waxaan u aragnay kubada madaxa isagu ku dhaliyay madaxii ugu horeeyay ayay noqonaysaa in ka badan 300 iyo dhowr iyo 60 kulan oo isagu dhamaan tartamada marka uu Real Madrid u ciyaaray waxaan dhigi karaynaa markii ugu horeysay ayaanu aragnay adiga kubada cagta ee Madrid isagu madax u dhalinayo qaybtii hore marxalad marka la eego kooxda kubadda cagta Madrid fursadahaas markay abuurtay kadib waxaa loo xisaabinayaa kooxda kubadda cagta Elche oo aan marka gacmaha ay saaran marka qaar halis badnayd isla markaana cajiib ahayd fursado badan oo halisana abuurtay marka la eego sababtoo ah waxay isku dayeen inay kooxda kubadda cagta Madrid cadaadiyaan waliba xitaa garoonka Madrid ay ku leedahay ayay iyagu cidaadeynaysa markana fursadu ay halka ay ka abuurayeen oo iyagu ku qaadayeen kubaddu marka la eego dabcan kooxdan waxay ahayd difaaciyan kuwa adag oo ay adag tahay kubaddu markaasi in la marsiyo difaacadoodu laakiin haddana taa waxaa la xisaabinayaa golayaha kooxda kubadda cagta Elche oo fursado badan badbaadiyay gaar ahaan marka la eego fursadihii uu ka badbaadiyay xidigaha Karim Benzema Vasquez iyo waliba xidigii kale ee kooxda kubadda cagta Madrid oo iyagu sabab ay u ahaayeen maanta in natiijadan iyo gool iyo goolka lagu kala tago laakiin haddana mushkiladda kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid ay qatar badnayd waa sax mashaakil way qabtay difaaciyan gaar ahaan marka la eego dhabarka dambe ee Marcelo waxaan niraahnaa Marcelo weerar ahaan aad buu u fiican yahay mar walba weerarka uu wado soo noqoshadiisa iyo waliba soo laabashadiisa degdega meesha way ka baxaysaa in badan ayaanu ku aragnay inuu ku dhibaatoonayo soo noqoshada iyo waliba markaasi mar walba booska banayo in masaaxa uu sameynayo markaasi firaaqadaas uu sameeyay iyo goobta uu ka tagay waxay keenaysaa dhabarka in lagu dhufto isla markaana Madrid markaasi lagu dhibaatayo in ka badan hal kulan ayaanu aragnay dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta Madrid waxay noqonaysaa kulamo xiriira in rigoore laga dhaliyo oon ku tagi doonaa rigooradaasi marka laga hadlayo laakiin haddana
marka aad eegtid kooxda kubadda cagta ee Madrid waxa loo xisaabinayaa in ay dhibco lumisay taas oo ah mushkilad kooxdu sababtoo ah waqti fiican bay ku jirtay waxay ka faa'iideysan kari lahayd marka la eego guushan iyadoo maalmahan bay soo wadeen inay sii wadaan taas oo iyagu cadaadiska ka yareyn lahaa isla markaana jawigu ka dhigi lahaa jawi degan oo buuq la'aana laakiin marka aad ku lumisay kooxda kubadda cagta Elche oo ah koox dagaal badan isla markaana difaaciyan iyo weerarka weliba xitaa marka la eego cadaadiska ay saarayeen cidna maysan rumaysan qaabkaas ay u ciyaareysa xitaa labsadeedu ma aaminin in Elche kooxdan cajiibka fantastiga weliba xitaa naadi weyn oo Madrid oo kala afgaada xidigaha imkaaniyaadka haysta qaabka kula ciyaareysa waxaan dhihi karaynaa kooxaha dabcan La Ligaha mucjiso bay sameynaya marka la eego leadis aad arkaysa Elche oo aad arkaysa kooxo badan oo sidaasi u cajiiba siday u ciyaaraya Eibar ayaa aragteen haddana caawa haddana waxaa lama filaanku na tusinayaa kooxda kubadda cagta Elche oo koox cajiiba ahayd Madrid waxay lumisay dhibco cajiiba laakiin gool ayaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Elche ayaa loo xisaabinayaa isla markaana kubado badan badbaadiyay marka la eego Madrid maxay ka dhigan tahay dhibcahan ay lumiyeen dabcan waa barbaro u qalmay ama u dhigmay markaasi guul darro sababtoo ah marka la eego dhibco markaad ku lumisid koox dabcan adigu aad awood u leedahay inaad dhaaftid waxay tahay mushkilad markaasi dhibaatadana kugu sii zaaidinaysa sababtoo naadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid waxay awood u lahayd inay dhaafto Atletico Madrid ayaa kulankan ka horreeyay marka la eego waxaana ay noqonaysaa ciyaartan ciyaar ka horreysa Atletico in fursad ay u haysato inay dhaafto laakiin maysan ka faa'iideysan Atletico Madrid way dhaaftay oo kooxdan markaas iyadu iyagu waxay heleen markaas sidan hadda faaruq waayo labadana kuwa laba dhibcood bay ka heleen kuwana laba dhibcood saddexdooda nadiifka dabcan naadiga kubadda qadartu waa cajiib naadiga kubadda cagta ee markaas Atletico Madrid way badinaysaa Luis Suarez baa rigoore siinaya waa markaa kubad madaxa siinaya isla markaana saddex dhibcood siinaya sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona way ku faysaa dhibca bay wax uu dhaliya ayay la'yihiin oo Brazil wada aragteen qadartu waa iska halkaayo ninka markaas Suarez isagoo mashaakil fara badan isagoo kooxda qabay xitaa laakiin haddana way fokinayaa maxaa yeelay fursadaha uu helayo xidig sidiisa oo kalaa uu kaga faa'iideyn karaya marka uu fursad markaas xidigaas oo kale kugu helo way adag tahay inaad ka celisid maadaama xidigaha waaweyn waa mordi karaya ama dadaalka waa dhihi karaya laakiin haddana waad ka shakin karaysaa laakiin haddana war intaasoo masaaxaada helan waa dhalinaya fiiri hadda xidigaha waaweyn markaad degtid Cavani fiiri Suarez fiiri Lewandowski fiiri nocuma Lewandowski qaab markaa qaabyareedkiisa ugu fiicnaysa way ku jira kuwana la bardhigi kara marka la eego laakiin haddana xidigaha waaweyn buu ka mid yahay waa cajiib dabcan Atletico laba Atletico gooli waxabay ku adkaadeen isla markaana cajiib bay ahayd waxaana Getafe iyagu way garaacan dhammaan kulamadii la kulmeenna inta uu Diego Simeone markaa kooxdan wado waxay ahaayeen kuwa ka guuleysanayay Valencia marka la eego laba gool iyo gool ayaa lagu garaacay Granada iyo garaacdooda ugeedeenba nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Atletico sidaas bay ku adkaatay sidoo kale nadiga kubadda cagta Yeska laba gool iyo gool baa lagu garaacay Celta Vigo ayaa adkaatay Nolito iyo waliba saaxiibadiisa nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid imisa ayay leedahay horyaalka marka la eego horyaalka Atletico Madrid hadda waxay haystaa isla markaana kaalinta kuwaad ugu jirta sanadkan ugu dabaaldegaysa gool 35 dhibcood naadiga kusoo xigta waa Madrid oo laba dhibcood iyadu ah laakiin ogsoono laba kulan baa u dhiman kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo ay u baahan tahay inay ciyaarto labadaas kulan 6 dhibcood lagu daray labada dhibcood 8 dhibcood oo nadiifa ayaa Madrid oo kusoo xigta iyagu laga saara maraya Barcelona waxay ku jirtaa kaalinta markaasi iyadu haddii aad eegtay kaalinta lixaad bay ku jirtaa macnaha 10 dhibcood oo nadiifa ayay markaas iyadu ka sarreynaysa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid laakiin kulan baa u baaqaya xitaa hadday soo badiyaan kuwan ay wada badiyaan kulamada waarsan macnaha waxay tahay Atletico 7 dhibcood oo nadiifa ayay ka sarreynaysa waa haddiiba ay soo badiyaan laakiin Atleticana wada badiso macnaha Atletico 2 kulan baa u waarsan Barca kulan baa u waarsan nadiga kubadda cagta Madrid waxba uma waarsana sidaas daraaddeed waxay tahay marka Madrid iyadu mid marka 2 dhibcood hadda marka hoggaanka looga hayo sidaas daraad dhibcaha ay lumiyeen ayayna noqonaysaa Madrid marka Atletico waxay ku dabaaldegaysaa iyagoo horyaalka hogaaminaya sii sheer garee marka saaxiibadiina la wadaaga salaam.